munaasabadda loogu fowladeynayo tufcaddii labaatanaad ee ka qalin jabisa jaamacadda camuud oo dhammayd 995 arday waxaa ka qaybgalka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan mudane muuse biixi cabdi ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada siyaasiyiin aqoonyahan taliyaasha ciidamada qalabka sida madaxda gobolka awdal iyo ka degmada boorama macallimiin iyo waalidiinta ubadkoodu ay maanta aflaxeen iyo labeenta bulshada soomaalilan qaybo ka mid a guddoomiyaha jaamacadda camuud brofeser saleebaan axmed guuleed guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda camuud maxamed muuse jibriil guddoomiyaha guddida jaamacadda camuud xaaji axmed miisaan aare samiir xasan ducaale oo ka socday shirkadda dahabshiil iyo kayse xasan gaboobe oo ah hal abuur ayaa iska daba maray guulaha ay jaamacadda camuud ku tallaabsatay iyo mustaqbalka halka ay liishaan raacaya warbixinta uu soo gudbiyey diiwaanayaha guud uu soo gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee akademiga ee jaamacadda aniga ugu dambeyn tix raacaya warqadda uu darraad ii soo qoray guddoomiye xigeenka iyo liiska uu ii soo gudbiyey in intiina maanta halkaasi joog ay buuxiyeen shuruudihii loo dhigay certificateska diblomayaasha iyo digriiga digriyada inaad shuruudaha buuxiseen ayaa waxay jaamacadda camuud saaka oo bishu 2-iyo-toban tahay idinku dhawaaqaysaa in ay caddaynaysaa in aad buuxiseen oo sifo sharciya u buuxiseen shuruudihii oo shahaadooyinka ayaysaa takhasuskiina la xidhiidha ahaysataan sifo sharciya. Waxaa la fuliyey sanadkan dhammaan siyaasadihii hore loo qorsheeyey waxaa ka mid ah siyaasadda waxdhigista, shaqaalaynta macallinka, imtixaanada iyo qiimaynta guud, cilmi baadhista, dhowrista tayada iyo ta kale la yidhaahdo internship. Maxaa lacag laga helaa ha odhanine sidaad waddanka wax ugu qabanaysiin, sida madaxnimada aad ugu dadaalaysiin, sidaasaan inagula dardaarmayaa. aanu duqaydi waxaan ahayn aasaaska 60 qof meesha bilaabay dharaartii. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Diiriyo Toorno ayaa ka warramay siyaasadda xukuumadda Soomaaliland ay ku baritaarayso horumarka aqoonta bulshada Soomaaliland. Ardayda maanta halkay ka qalin jabinaysa oo aynu leenahay hambaliyo ilaahay waxbarashada iyo shahaadada qaadateen ha idinka dhigo mid naftiina iyo qoyskiina iyo qarankaba ku anfacdaan diinta islaamkana ku xoojistaan. Waxbarashadu waa inay naga dhigto qof sidii brofeser sheegaya qof curin leh oo han sara leh oo hambalo aanu kibir ku jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalin jabisay jaamacadda camuud tufcadoodii 20aad. hambalyo ifi akhrawanoolasamarajeynayaa waxaan ka doonayaa oy soomaaliland ka sugaysaa jaamiciyiinta reer boorame iyo dhalinyarada boorame iyo odayaashooda iyo waayeelkoodaba inay qaadaan qaranimada soomaaliland caalankeeda sharafteeda horumarkeeda. Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka warramay sooyaalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay soo martay ee halkan ay ku soo gaadhay 27 sano ka hor. Halkan waxaa lagu qabtay shirweyne lagaa shirka boorame. Shirkaas oo 5 bilood ku dhawaad la fadhiyey waxay isugu timid Soomaaliland oo dhan. Shirkaasi waxaa lagaga arrisanayay xaaladii markaa joogtay Soomaaliya iyo Soomaaliland oo 60 midoobay oo dowladdii ka duntay. Maxaynu yeelaa haddaynu Soomaaliland tahay baan iga tashan. Ergo ka badan 1500 qof oo Soomaaliland akhyaarteedii ah, siyaasi, brofeser, suldaan, ganacsade, sheekh, dhalinyaro, dagaalyahan, kornayl, janan, jabhad ayaa isugu yimid. Shirkaasi midhihii u dhalay waxay noqotay nabad caama ha iska jiraan dhibaatooyin iyo dowlad Soomaaliland Ilaahay inuu nagu gargaaray go-aankii aynu burciyo ku qaadanay booramana maanta halkaasuu marayaa. Waxaana ka markhaatiyaa xaaladda maanta adduunka ka jirta ee geeska afrika ka jirta iyo Soomaaliland say tahay ayaa ka markhaatiya go-aanadii beriga odayaasheena qaateen iyo dadkii joogay idinkuna ka aqbasheen dhalinyaradaay inuu sax ahaa oynu mahadinay oynu meel wacan marayno. Xafladda maanta iyo Soomaaliland maanta geeska afrika waxa ka dhacayala ka joogto
ayaa markhaati ka ah ilaahay baana kuma hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biix cabdi ayaa ka hadlay xaaladaha dunida ka taagan iyo go'aanada ay soomaaliland ka qaadatay nabad baynu joognaa dabaabada bahreereed ka baxaya waxaanu qaadanay haddaanu dowladda nahay go'aana waxaa ka socon rayaanu dhex ka noqon dhex carab ethoobiya ee dowladda ka weysaya eritreya anagu waxaanu nahay soomaaliland nin walba gacan nabadeed baanu u haynaa nabad iyo iskaashi ninna anagu dagaal kulama soconno madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biix cabdi ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda kaalmaha sare ka galay kulaydaha kala duwan ee jaamacadda camuud ay bixiso intii aanu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biix cabdi soo gaadhin magaalada boorame ee aanu ka qayb gelin jaamacadda camuud munaasabaddeeda qalinjabinta tufcaddii labaatanaad waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya gobollada maroodijeex gabiile iyo awdal iyo dadweynaha jiidaha ku dhaqana ay muujiyeen taageerada ay la garab taagan yihiin xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne biixi ridwaan caydiid ismaaciil akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda soomaaliland magaalada boorame